ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobol Kamidu ayaa saaka soo qabtay jaakad nooca waxyaabaha qarxa ah, waxaana ciidamada ku soo wargeliyay dadka shacabka ah ee ku sugan goobta lagu qabtay jaakadaasi. General Dhexe Qaasim Sheikh Doon Cali oo ah taliyaha booliska gobol Kamidu ayaa ka warbixiyay jaakadan iyo nooca ay tahay. Baashaan u jeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalaha qarxa iyo waxyaalaha u jeedaan waa waxyaalaha qarxa fiilooyinkoodii iyo batarigoodii. Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayo, ragin lagu qarxiyo gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa noo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh, waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaalin. Ciidanka booliiska ayaa waxa ku guuleystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta ku soo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliisku ku guuleysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kale taa. Insha allahu waan sii wadi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Kamidu Cabdiraxmaan Cali Diiri Ishal ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in waxyaabahan oo kale marka ay arkaan ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliska ee magaalada Gaalkacyo. Ciidanka booliska ee gobolka Kamidu, gaar ahaan saraakiisha sharafta badan ee u dadaalay shacabkooda ee ka ilaaliyay waxyaalaha dhibaataynaya, had iyo habeen u taagan waxaan leeyahay guuleysta. Marka labaad, waxaan dowladda federaalka iyo dowladda galmudug ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo booliiska, waayo ma haystaan qalab hadda ay wax ku baaraan, ma haystaan baabuur ay ku tagaan meeshay rabaan. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan jeclaan lahayn in loo helo tasiilaadkii gobolka Kamidu ee booliisku iska lahaa, waayo haddaysan tasiilaad helin wax ma qaban karaan. Maxamed Maxidiin, Saxan Soxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.